waxaan qabaa madaxweyne inaad ka bareedho doorashada maanta taagan. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaruhu ku jeedaan had iyo goor ama la dooriyay in la reebo oo reer Soomaaliland ka mid ah oo ay ka mid yihiin dadkii waliba dalka u soo halgamay xaqa u lahaa. Soomaaliland waxay ku wada dhaqantahay, ku wada joogta waxa weeye wada tashi, walaalnimo iyo isu tanaasul. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaruhu ku jeedaan had iyo goor ama la dooriyay in la reebo oo reer Soomaaliland ka mid ah oo ay ka mid yihiin dadkii waliba dalka u soo halgamay xaqa u lahaa. Kuraasida si maarata qorisu dhiiba inaynu maarata aynu isugu dhiibno waxaad moodaa in cid gaara ay saaran tahay xeerfudhin. Waxaan qabaa anigu cid gaara inuu ku wajahnaa oo waqtigiisa laga soo horreysiiyey. Taasina waxaan leeyahay, haddii wada tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo horumarkeenna aynu ku shaqayn weyno, Soomaaliland ma sii soconayso. Waxay ku wanaagtay Soomaaliland sidii aynu u soo marnay. Waxaan umaleynayaa waa dhallinyar ragga maanta saxaafaddii hortaagnay laba kun waxaan isleeyay 26 sannadood ka hor markan ka soo qaado madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka mid ahaa ragga iyaguna joogay gobolka Togdheer markii howlahaas ay dhacayeen. Waxaan qabaa maanta madaxweyneheennu inuu u baahan yahay inuu maanta dagaal sokeeye mid shisheeye labadaba uu soo arkay. Waxaan u arkaa madaxweyne waayaaraga, waxaan u arkaa madaxweyne nasiib u yeeshay dalkii uu soo halgamayay inuu ka noqdo haddana madaxweyne u talinaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu noqon lahaa maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa wixii uu soo galay uu maanta taariikh fiican kaga tago oo garto halkii uu soo maray. Iyo maanta dalkeenna waa dal koobab, dad lagu hafan karo maaha, dad lagu hafan karana waa dad kooban oo loo talin karo weeye. Waxaan qabaa madaxweyne inaad ka bareedho doorashada maanta taagan. Waxa la yidhahdaa madaxweynuhu waa nin calool adag, waa nin geesiya. Waxaa loo baahan maanta geesinimadaad sidaad kuwii hore ugu bareedhay inaad ugu bareedho maantana oo aad keento doorashadii oo aynaan isu dhigin waxa la yidhahda kariirad uga dhigin xeerfoodhin wax la yidhahda iyo ururada. Ururada waxay u baahan yihiin guddidoodu iyo howlahoodu waxay u baahan xeer bay u baahan tahay. Xeerkiina weli golayaashu may diyaarin, laakiin waa caqabad hortaagan doorashada. Waxaan leeyahay madaxweyne aan ka dhex saarno xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa inay iskuwadka dadka iyo xuquuqdooda qof walba siiso. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba inay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed ay ka leeyihiin xaqa doorashada ay u leeyihiin iyo mowqifkooda inay sarreysiiyaan. Waxaa la yidhi baadin inaan soo helin ma doondoonin. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxa looga baahan yahay taageerayaashiina inaydaan luminaa u sheegtaan mowqifkiina siyaasadeed gobol iyo degmaba halkuu taagan yahay maanta iyo waxaad doorashada ka taagantihiin inaad si cad uga sheekaysaan baa loo baahan yahay. Marka ugu horreysa waxaan ka xumahay saxufiyiinta xidhan. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaale xorriyadooda loogu soo celiyo. Saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaar ay leedahay, waa tacaalamka iyo innaga isku keen xidhaysa. Waxaa loo baahan yahay inay xorriyadooda helaan, ummaddana wax u kala gudbiyaan. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Intaa kadib waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno, arrimaha ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay kasii jirto Soomaaliland. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaha sixir barar ee baahay oo oodaha goostay oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummadda u naxariisanaysa aanay jirin. Waxaynu soo gaarnay qof walba oo meherad haysta inuu haysto wixii uu doono wax siin karo. Taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda maanta. Ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato. Dad jilicsan baa jira, dad aan xabadda biyaha ibsan karayn baa jira, dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegay xabadda roodhida aan heli karayn baa jira. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horreysa. Marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawlgalaan arrinta baahsan ina haysata maanta wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta. Wasaaradda beeraha oo kale marka laga soo qaado waxay ahayd inay wacyigeliso dadka, ay wacyigeliso ka hortagto sixir bararka, wasaaradda ganacsiga oo kale.